dhinacaygan waxaa fadhiya abwaan axmed maxamed nuur abwaan dhako oo inala wadaagi doonaa maansida gurmad oo uu ka tiriyey dirirta maalmihii ugu dambeysay kasoo noqnoqonaysay deegaanka cali saahid ee gobolka togdheer taasi oo u tiriyey bulshada ku dhaqan gobolka togdheer iyo sidii ay u kala nabadgeli lahaayeen abwaan markhore waxaad kasoo dhawaataa beejka maxaa siciid gaxnuug bal waxaanad nooga warbixisaa maansadan iyo ujeedada aada u tirisay alaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waad mahadsantahay maxamed siciid gaxnuug beejkaagana waan ku dhowahay asxaabtayda iyo taageerayaashayda iyo ummadayna daawan doontana waxaan leeyahay beejka hala falowgareeyo oo had iyo jeer warar xiisale ayuu sidaa iyo wax cusub maansadan maanta aan sido waxaa la yidhahdaa gurmad waxay gurmad u tahay xaaladda iyo dagaalka ka soo noqnoqday gobolka togdheer hawdkiisa gabaygii ayaynu markaa gelaynaa faahfaahin kale iyo faallo kaleoo dheer uma baahna labada beelood ee meesha wada dega haddaan tusaale ka bixiyo cid waliba way garanaysaa siday isku yihiin haddaan tusaale ka bixiyo anigaygan axmed maxamed nuura abwaan dhakaahi haddaan naftayda tusaale ka soo qaato waa ii bahayeeyo ubadkayga qaarna wuu bahayeeyo gabadhayda waa walaalo waa seediyaday ilmaabsiyaday weeyaanoo laba eedooyinkay ruma ah ayaa reerka galaa walaashay baa u dhaxday oo abtiyaal baan u ahay in qof kasta oo labada reerood ka midina intaa waa yar soo gasha in ka badan baa soo gasha marka gabaygii ayaan idin bilaabayaa wuxuu yidhi iyadoo gabay baryahan meel laga geliyo godolkiisu jiro anigaaga yahay abwaankii guweyn ee ila ganihi maruun buu gabyaa ka gariiriyaa ama golo ma tago aniguna geddaa afarray gumudan tigtugyada gashiyo inaan gees noqdiyo qof inaan gujo ceebtiisa galo yaan ka gaabsadee xigmadday ma gudhin galabtana waxaan gaawaha ugu culay goobtay taagan tahay qofkii garanayaa kama gaabsan karo gurmad baanan ahay gurmad baanan ahay gurmad baanan ahay gacal gurmad baanan ahay gacal iyo xigaal guri wada gurmad baanan ahay gacal iyo xigaal guri wada dego la isku gawdhiyaan kala gaadhaya gurmad baanan ahay gacmo naga fogowna gujaynayo isku garaacayaan garansiinaya gurmad baanan ahay cuqdad guuna iyo godob iyo xumaan iyo uurgumaad ummadaan geyayn laysu gelinayaan ka gufaynayaa gurmad baanan ahay haad geylamiyo gorgor xiimayo hilib goobayaan cadku guran lahaa gaagixinaya afartaa gunta eegaada kalena waa abwaan garashal iyo guuleed kumee gayr iyo cajiib gaarsii iyana caatana u gee gubaabshihii guray dool u sheeg siciidow ka gabay guryaheenniyo dab la geliyayo gubanaayadan guu taaganahay anigoon galaan gorar haynbiyaa ololkaa gug yidhi gacmaha iyo tixaan ku gamaarinnee gidigiin abwaan gurmadoo ka kaca caqli garan karaan maanta goobaya afartaa gunta eegaada kalena waa waxa galabta dirir guntiga u xidho isku soo gurmaday gacmahaygii iyo labadaydii garab geesi aabbahay gaaridii dhashiya ayay gacaladay gobta xaad caliya gabal bay gashaa gibilkii iyo jidhkii aan ka soo go iyo goshii aan ku koray miyaan goyn karaa gumuc iyo rasaas ma ku gani karaa gugaa roobka da'ay geedaha ka baxay guri ay degeen miyaan gubi karaa guura odhan karaa iyaguna geddaa iyaguna geddaa seedi gaara iyo gaban iyo abtigii ayay wada galaan geestan dayaba dadku waa gobtii gacal iyo xigaal gogol qura fadhiya gefka daaya oo gacmaha isqabsada caqli garan karaan maanta goobaya afartaa gunta eegaada kalena waa geesiga dhintaa labadeenna guri ilmo goboola iyo galiilyadu u siman midna guul ma helin caqli garan karaan maanta goobaya afartaa gunta eegaada kalena waa dadka gobolkan yaal waa wada tol guud hayb gaarahoo inoo gooni ina garoo way jirtaa gunta xeebta iyo ilamaa garduur dadkan goob kastaba garbasiman u dega dhaleeyadan gobta ah ee guullahood isku wada galladay waxaan abid go'ayn aan guuray iyo gaboobay lahayn inuu goobta yaal caqli garan karaan maanta goobaya afartaa gunta eegaada kalena waa kii boqol guyaal guunyadiisu tiile awowgii ku go'ay kii guuray ee soo gadaal noqdiyo kii galabta degay haddaan gocosho iyo eel gaari jirin gidigeen dhammaan naga badan geyigu dadaan kala go'ayn geedahan ka baxay ha iska wada gurtaan garaadkaygan yidhi
قف إنانو تالين أغلى قرن كران من تجوبية أفرتاقون تايق هذا كلانا وا قد كاللوغو تشنية أبوان غاريان قبي أولها بيجكو عانايا قلول كي فرعاما جيسها أوبها هدي قون يهي يلامها قلبضي كلا غاريهين قنتو إناي متهي أغلى قرن كران من تجوبية أفرتاقون تايق هذا كلانا وا قادة إيا ديرير قول في علاد سوكيهان قد مدي هدو مران لحقالو نين قراد غبا ما قول لافتو مو قيرس كما كعشي واكو كالا قنتا دي قو أطورا يو كو قردات شنباد أما قابسو قد كاقنا عذابا ديقون كو قران قفف إيا أفحبو تاريخ دا قلايان لقا قنتيني قابسو إسغري عقل قران كران من تقو بيه أفرتا قنتا يقا دا كالانا وا بل قدالو إيقا بارتي قبنيد قاتيه هراد أد قور عنيد أد قولون قوشين وذا قدن چرتين قون يدو نرتي يقرو مادا ورنيد إيه قرور بيه هد بقيستو يال لقو قول ميچري قلبتا أد قايد قلبتا أد قايد كبير كي يقرو قبقبتني ميچرين مركو قول لهاي نمعاكو قو قلضي مركو دا أي قوغي أري قابان إيه قيل إيه اللوضي قور وضا دالين gaawiya haroob haan iyo gardeel wixii weel gudnaa qadood iyo markii si xun laga gangimay ayuu gadaf kaciyo gafurta guyimi barwaaqada gashaan cidii garatay ee xamdi gaara iyo mahad ii gunta way u gaamirtaa kama guurta abid cidii gees martay kibra ee gudbana waa gadaynune ciqaab gaaraho shadiid ay gashaa inuu guul la yiri aqli garan karaan maanta goobaya أفرتا قنطاية قادة كالانواء حدي الله يسكو قوء قمب الله يسكو قوء تقنيكي يقنطال قم عيار حساس وحاسو قدين حدي الله يسكو قنو قمب الله يسلا هارين لابدينا قرميد بقوتا إيا هدو قيش كدقو هدي قيسي يدالغو قرى حبال نافادو قريها قانقابيان نافادو قريها قانقابيان قوغل راحال إيا أقل لغو قمانا نباد باقشي مركاد قوره إيا قبي يحتكتان marka aad gadiid qol casiya aad ceed go'a ka huwataan marka aad guurahiya aad galab carow kala gabastantaan geed iyo dhufays marka kala gashaan lib la gaaray iyo yadoon guuli jirin cidna guunya iyo gayi laga xorayn cidna gobanimi iyo bilad geesi mudan cidna aan gunnimo guudkood la sudhin aad gudboon tihiin ayaa goor dhow iyo galab aan fogeyn heshiis gaara iyo gacan qaad dhaca gaagini haray guriyihii isxigay soo kala gashaan goolmoonidii la isku wada gariir markaasaad gadaal qiiro gaaban iyo maxaan isku galliyo hadal wadagaro gambana aan tarayn aabihii goblamay ku gantaan tacdaan tixduyay gudbina aan gaabiye hadalkiiyo guntii intaan geeri dhicin goblan aanu iman gurigiin casaan قبل باس ندمين قبل إياها وين قد تقول أصيق ذا فلوغا ديجين قلبتا يدو دي قلبتا يدو دي قف كدا يأو قعمها يسقب صدا عقلي قران كران فوضو قوبية